agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada berbera caasha adanyaanyo ayaa kala wareegtay lacag dhan $2,200 aamina cartan oo ka socotay jaaliyadda reer somaliland ee denmark ee haweenka, kuwaasi oo ugu tala galay in deeqdaasi wax lagaga qabto qolka meydka ee cisbitaalkaasi magaalada berbera oo aada u dayacan. Waxaana agaasimaha cisbitaalku uga mahadnaqday deeqdani iyadoo tilmaamtay inuu qolkani sidoo kalena baahi weyn loo qabo talaagada lagu kaydiyo meydka soo gaadha cisbitaalka magaalada berbera. oo meel nadiifa ku galbino ilaa inuu hoygiisa runta atabeeyo. waxa weeye communityga ayaa isu tagta oo wax dhisata. communityga waa sadaqatu jaariya. waxa weeye dadkii reer berbera ee carab iyo cajiba lahaa isbitaalkoodi weeye. maaha in la yidhaho waa isbitaal dowladeed, halkan isbitaalkii dhimarka inuu yaala kan TPD. aamina cartan ayaa sheegtay inay noqon doonto deeqdani mid barbilow u noqota qurbajooga reer somalilan ee waddankaasi ayna soo gaarsiin karaan dee ayna soo gaarsiin doonaan deeqo badan oo kala duwan. cisbitaalka guud ee magaalada berbera ayaan lahayn haba yaraatee goobaha lagu kaydiyo meydka ee talaagadaha ah, kuwaasi oo uu baahi weyn u qabo. cabdikariim saciid saalax, telefishinka caalamiga ee hon cable TV berbera.